Daafurka, todobaadkii saddexaad ee cudurka ka hortagga coronavirus ayaa maanta loo qabtay xarunta gobolka Banaadir, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga qaran ee cudurka coronavirus. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu daahfurayay todobaadkii saddexaad ee ololaha ka hortagga cudurka COVID-19, iyadoo sidoo kalena halkaa lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir agab loogu talagalay in iyagu ay kula tacaalaan ka hortagga cudurka COVID-19 islamarkaana loo qeybiyo bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo daafurka todobaadkii saddexaad ee ka hortagga COVID-19 ka hadlayeyna waxa uu yidhi: Todobaadkan waxaanu ka codsanaynaa warbaahinta xorta oo iyadana ama gaarka loo leeyahay oo aanu iyadana runtii nagala qayb qaatay wacyigelintii hore, laakiin aanu doonayno intii in ka badan inay nagala qayb qaato oo warbaahintu 17 degmo ololaha ka socda station kasta ama xarun kasta oo warbaahineed 17 tiim ay u diraan ayaanu doonaynaa. Guddoomiye kasta oo degmo uu la jiro, telefishinka kasta oo Soomaaliya ka furan mid ka mid inuu la jiro ayaanu idinka codsanaynaa inshaa allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa dalkeennu inuu noqdo dalka geeska Afrika ugu horeeya ee xanuunku ka cidhib go'o, taasoo inoo saamaxaysa in dhaqaalaheennii uu dib u soo furmo, in ganacsigii dib u furmo, in shaqa abuurkii dhallinyarada ay qorshaysnayd in loo sameeyo uu dib u furmo ayay khasbaysaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa ugu dambeyntii culimmada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhammaan dalka maamulada jira in layska kaashado sidii xanuunkan looga cidhibtiri lahaa Soomaaliya, sidii xanuunkan sida ugu dhaqsaha badan uu uga bixi lahaa Soomaaliya, taasoo ay keenayso oo keliya in isu gudbintiisa la yaraayo. Haddii maanta qofkani uu qaado birina kaas qaado, min kama bixi maayo. Laakiin haddaynu dhowr wiig wacyigelinta dhakhaatiirtu inoo sheegeen ku dhaqanno oo xidhno oo diidno in qofku uu xanuunka sii gudbiyo, isagana wuu ka baxayaa, laba wiig buu kaga baxayaa, sidaas uu ku dabar go'aya xanuunkii. Marka inaad nala qaadaan ayaanu doonaynaa insha allahu tacaala wacyigelintaas, gaar ahaan warbaahinta xorta ah, inaad nala qaadaan oo Soomaaliya iyo Muqdisho oo meesha ugu dadka badan ah inay labadaa wiigaa hadhay aynu ku wacyigelino, qofkii xanuunsana dhakhtarka geyno haddii uu u baahanyahay in la daryeelo oo dawladdu diyaar bay ula tahay. Sidoo kalena isla goobta waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basra Cumar, oo iyadoo sheegtay in todobaadkii saddexaad ee daafurka ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa sheegtay in qalabkana maanta lagu doonsiin doono guddoomiyaasha degmooyinka si iyaguna bulshada ku dhaqama degmooyinka gobolka Banaadir loogu qeybiyo waxyaabaha looga gaashaanto cudurka COVID-19 oo ka mid yihiin golofiska gacmaha la gashtay, weliba maaskara asanka lagu xirto. Sidaad arkaysaanba ololihii ka socday magaalada Muqdisho ee loogu hortagay cudurka COVID-19 wiigii saddexaad ayaa maanta lagu daahfurayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar. Sidaad ogtihiinba ololaha COVID-19 ee ka socda magaalada Muqdisho waxaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere. Sidii dadka bulshadii ku nool magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan loogu hortagi lahaa cudurka COVID-19 oo daawadiisi ay tahay wacyigelin iyo ka hortag, bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir aadan ugu mahadcelinaa siday baaqii ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta ay u qaateen ay u hirgeliyeen. Sidaad ogtihiinba shalay iyo maanta inay kala duwan tahay, cid walba ayaa og COVID-19 markuu imaanayo Soomaaliya nambarka uu joogay maanta inuusan joogin. Taasi waxaa suurtagelisay wacyigelintii ballaarnaa ee laga sameeyey waddanka oo dhan, aad iyo aadan loo hirgeliyey. Wacyigelintana waa waxa kaliya looga hortagi kara COVID-19. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir waxaan u sheegayaa waxaa soo dhow maalmihii ciidda, maalmaha ciiddana sidaad ogtihiinba in dadka isbooqdaan meel walbana ay noqoto meel zaxma ah laysugu yimaado, inay yareeyaan marka inaynu isku soo imaanin, inay isku soo dhowaanin. Cudurkaaneeti weli wuu jiraa, marka inaan hadda meesha aan taagannahay aan ku soo gaarno dadaal inaysan dib loogu noqonin, ay noqoto
booqashadii isku soo dhawaashada in laga taxadiro. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa olole looga hortagayo cudurka COVID-19 oo inta badan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed ee kaga wacyigelinayso sida looga hortagi lahaa cudurka COVID-19.